dhalinyarada iyo sportiga ee jaaliyadda Australia ayaa soo gaaray magaalada Laascanood, waxaana soo dhaweyn diiran u sameeyey isuduwaha dhalintii ciyaaraha gobolka Soolseer Fuad Axmed Cali iyo dhalinyarada sportiga ee ka ciyaara magaalada Laascanood. Ajandaha socdaalka dhalinyaradan ayaa ahaa isdhexgalka dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka iyo dibadda ku kala sugan, iyagoona booqday garoonka kubadda cagta ee magaalada Laascanood ee Cabdi Bile Cabdi. Waxaana socdaalka ku wehelinayay dhalinyarada jaaliyadda Australia sportiska aqoonyahano, saxufiyiin caana, iyo khabiiro ku takhasusay kubadda cagta. Waxaan rabaa halkan inaan ku soo dhaweeyo dhalinyarada nooga timi ama kooxda kubadda cagta ee dalka Australia jaaliyadda nooga timi. Runtii waxaan u mahadnaqayaa raggii amaba shakhsiyaadkii hawsha culayska badan leh ee ilaa min Australia ilaa min dalkii hooyo runtii isa soo abaabulay. Waxaan leeyahay marka koowaad iyo marka labaadba ku soo dhawaada hoygii sportiska ee magaalada Laascanood. Run ahaantii markaan aado hoygii sportiska Laascanood waxa ay caan ku tahay sportiska ama ciyaaraha, oo ilaa min zamaan ay ahayd gobol qani ku ah ciyaaraha sida ciyaaraha fudud iyo ciyaaraha kaleba. Waxaynu ognahay halyeygii weynaa ee Cabdi Bile Cabdi ee ummadda afka Soomaaliya ku hadasho dhanba la odhan karo isagunbaaba wax magaca ku keenay bilad jira inuu ay halkani tahay hoygiisii, garoonkana uu yahay garoonkii Cabdi Bile Cabdi oo maanta la jaanqaaday qarniga 20-aad, la jaanqaaday wadamada horumaray, la jaanqaaday wadamadii aad ka timaadeen ee Australia iyo goboladii kale Sydney iyo Melbourne iyo magaalooyinka waaweyn ee caanka ah ee aad ka timaadeen. Waxaanu jecelnahay dhalinyarada reer Melbourne amaba Australia oo dhan aan isku wada dareen in aad sanad kastana soo booqataan oo sanadada dambe garoonkan isugu jiri doona ciyaaraha fudud iyo ciyaaraha kubadda cagtaba aad runtii halkan nagala soo qayb gashaan. Aad iyo aad baan mar koowaad iyo mar saddexaadba ka maamul ahaan heer gobol iyo heer degmo, bara saaxiibka gobolka, meyarka degmada Laascanood, iyo gebi ahaan wasiiradii ka shaqeeyey amaba nagu dhiirigeliyey ama suurtageliyey maanta inay Laascanood noqoto garoomada caalamka la jaanqaaday. Runtii aad iyo aad anoo afkoodi ku hadlaya ayaan mar labaad iyo mar afraad iyo mar saddexaad badin ku soo dhaweynayaa. Waxaan intaa ku darayaa oo runtii aan ku darsanayaa anagu ka Laascanood ahaan, haddii magaalada Boorame ay caan ku noqotay hoygii waxbarashada ama tacliinta, tanna waxay caan ku tahay hoygii sportiska iyo ciyaaraha, inaad nagu xasuusan doontaan. Kooda waxaa ka mahad celiyey soo dhaweynta diiran ee maanta loo sameeyey mas-uuliyiinta uu hoggaaminayay dhalinyarada sportiga ee jaaliyadda Australia. Dana ku guuleystay in garoonkan taabo geliyo gacan weynna uu ka helay Somaliland iyo shirkada gaara. Intii waa fakar fiican sida qoraalka ii sheegay qaabka ay ku bilaabatay dhismaha garoonkan, saad arkayseen gidaarada derbiga waxaa ku sawiray shirkada xayeysiintooda, wuxuu ii sheegay in shirkad walba 2 mitir ay dhistay oo kadibna uu siiyey oblishitaa. Taas micnaheedu waxay muujinaysaa in qof walba uu dadaalo wax badanna la wada qaban karo. Runtii garoonka markii dhalinyaradu ay cagta soo saareen aad bay ugu riyaaqeen, waayo waxay ka heleen qaabka loo goglay iyo quruxdiisa. Waxaan rajaynaynaa sanadka soo aadan in halkan ay qorshaha noogu jiri doonto sidii aan usoo gaari lahayn ciyaara saaxiibtin maalkooda. Waxaa farxad gaaraya Cabdi Bile Cabdi oo nool maanta, allaha caafiya, allaha dhowra, waa halyey Soomaaliyeed. 1988 markii guushii weynayd u soo hoyay dalka Soomaaliya, waxaa loogu magacdaray gawaarida la yiraahdo Cabdi Bilaah. Maanta waa ku faraxsanahay in garoonkan magaciisa lagu daro. Waxaan ku sugannahay garoonkii weynaa ee loogu magacdaray halyeygii inta af Soomaaliya ku hadasha magaca u soo hoyay Cabdi Bile Cabdi, oo qof walba sports ama qof walba macnaha af Soomaaliga ku hadla ama Soomaali macnaha sheegtaba in uu yahay ninka keliya ee ugu caansan ee soo maray wadankeena. Aad baan dadkii ugu magac dareen uga mahad celinayaa. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa dhammaan maamulka sportska Somaliland gabi ahaan, oo casuumaad macnaha ilaa heer qaran aan noo fidiyey. Halkan aan ku sugannahay waa gobolka Sool Laascanood. Saaxiib sida farxad leh magaalada nagu soo dhaweyseen. Ma aha sanadkii koowaad aan nimid Somaliland, waa sanadkii labaad.
runtii sanadkii hore waxaan tagnay Hargeysa iyo Boorama si wanaagsan ay noo qaabileen ayaanan ku ciyaarnay farxad weynaan ka halkaa kala kulanay sababtaan ugu soo noqonay waa sababta kaliftay in shaa allah hadduu ilaahay karaal noqdo ilaahay nafta nagu siimo waxaan isku dayaynaa sanadka dambe inaan laascanood nimaad runtii dadka kasoo jeeda laascanood ee dekan australia oo dadka xitaa aada garab nagu siiyo inaan Mawlid Cali Star TV laascanood.